halkan waa garoomka shaati gaduud international airport ee ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarku oo koonfur galbeed kumanaan kun oo shacab iyo madax isugu jirta ayaa isugu yimid ajendaha ay u yimaadeen waxa ay tahay soo dhaweynta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo intii la doortay safarkiisa ugu horeeyay ku yimaaday magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarku oo koonfur galbeed madaxweynaha dawladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa markii diyaaradiisa ay soo agdhigatay waxa soo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya waxaana labadoodiiba ay salaan sharaf ka qaateen cutubaya ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta lixdanaad soo dhaweyn kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa loo soo galbiyay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya waxaana halkaasii asaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Abdicasiis Xasan Maxamed lafta garan ay kula hadleen warbaahinta gaar ahaan caasimadda ku meel gaarka ah asaga oona wili aan xilliga calay masaarkii aan la gaarin kormeerka ugu horeeyay oo uu ku maraayay dalka Soomaaliya iyo isteediyada dhan aan ka noqonay sharafay noo tahay aadaan ugu faraxsannahay mudane madaxweyne soo dhowow waddankaadii dadkaadii ku soo dhowow meel lagaa jecel yahay ku soo dhowow magaaladan magaalo taariikhi ah Soomaaliya taariikh badan ku leh duruufihii kala duwanaa uu dalka soo maray midba taariikhdeeda kula waaya waxaan u soo booqanay oon u nimiday inaan dadka la wadaagno laba fariimood oo aad iyo aad muhiim u ah salaan iyo marxabeyn iyo duruufahooda ay ku nool yihiin inaan aragno oo aan ka ra'yi ka qaadanno waa qodobka ugu weyn oo ahay labada qodob waxay kala yihiin mid waaye nabadaan ku baaqnay dalka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in la nabadoobo la walaaloobo la heshiiyo soomaaliya heshiisa dunidan heshiisla ah waxaan rabnaa soomaalida inay heshiiso nabadduna deegaankan caam uu ku yahay dib u heshiisiintu caam ku yahay dhaqankiisa iyo habnololeedkiisa ay ka mid tahay dib u heshiisiinta iyo wada noolaanshaha iyo dadka soomaaliyeed soo dhaweyntooda meesha sababaha aan uga bilownay booqashadeen halkan uga bilownay ayay ka mid tahay waxaan rabnaa ku baaqaynaa arintaas waxaan rabnaa dadka soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan in la midoobo la isqalbi xaarto fariinta ugu weynaan wadnaa oo aan la mari doono dalkoo dhan maaha Baydhabo inay u gaar tahay dalkoo dhan aan la mari doono waa middaas haddii alla yidhaah soomaaliya heshiisaan rabnaa markaan annagu heshiino cadowgaan iska dulqaadi karnaa caalamkan waa la heshiin karnaa caalamkan waa la heshiin karnaa annaga dadkee dhexdeena inaysoo tan kale dalka duruufo adag ayaa ka jira oo dhanka abaaraha ah alxamdulilah ilaahay ayaa mahadle magaaladan Baydhabo iyo agaarkeeda shalay iyo maantaba roobab fiicana ka da-ay markaan soo degaynana biyaha meel kasta waa yiileen ilaahay nabad lagu beerto oo lagu daaqsado dadka allah siiyaan leena duruufaha dadka soo maray xilliyadii dhowaay ee abaartu ay keentay xanuun badan inagu hayaan dadkaas duruuf soomaaliyeed ee duruufaysanna inaan aragno xaaladooda sida ay ku sugan tahay si aan fariintooda u gaarsiino soomaalida inteeda kale iyo caalamkaba aan u gaarsiino deegaankan inta ku nool iyo siday yihiin deegaankan keliyana kuma noolo eh deegaano badan ay ku nool yihiin mid walbana markaan tagno waa qiimeynteeda iyo dhexgalkeeda iyo soo dhegaysigiisa ayaan ku jiri doonaa walaalayaal waxaan rabaa dadka Baydhabo mar kale waa u mahad celinaa baaqayga wax waaye qalbiga aan ka midowno qalbiga aan ka heshiino qulubteenna aan sufurno si cadowga aan isaga celinno qodobka labaadna waxa waaye dadka walaalaheen waa u duceynaynaa roobka maanta ilaahay keenay asigoo badan oo nabadda in ilaahay uu keeno fariinta iyo duruufaha aan ku aragna dadkaana dadka soomaalidana waa gaarsiinaynaa caalamkan waa gaarsiinayna haddii alla yidhah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaashihiisa ku aadan magaalada Baydhabo dadka intoodii badan waxa ay ku fasiranayaan arrimooyin kala duwan maadaama uu ku sheegay in ajendaha uu u yimid halkan ay tahay laba arrimood midna ay tahay dib u heshiisiin halka midda kalena ay tahay eegista dadka abaaraha ay saameeyeen xasan cali daawid xasan shelare tvga caalamiga star tv magaalada Baydhabo hadal
او هدل او هدل او كو هدل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان